كن على درب التفاؤل عيش حياتك بالفضائل wargelin dhammaan dhageystayaasha ku xiran idaacadda diiniga ah ee Daarul Quraan waxay idaacaddu ku wargelinaysaa in idaacadda qabanayso seminar cusub ka uu gaar ah dumarka ducaada ah seminarkan ama koorsadan ayaa lagu soo saari doonaa dumarka kuwa oo hamiga iyo hanka u leh inay qayb ka noqdaan faafinta diinta iyo dacwada islaamka doorka gabadha muslimada ah ee ku leedahay dacwada Ilaahay subhanahu wa ta'ala waltakum minkum ummatun yad'una ila al-khayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaa'ika humul muflihun matahay haweeney har iyo habeen ku fikirta mar uun inay noqoto daaciya diinteeda faafisa marabeyna idin qiiro geliyo marabeyna caloosha inta horiyo laakiin ka faa'iideysta Ilaahay waqtigu idin siiyay indhihiina ka faa'iideysta cilmiga iyo qeyrka ugu faa'iideysta noqdo gabdho qurux badan laakiin xijaabka ay ku qurux badan tihiin waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin matahay haweeney baratay wax kamid ah diinteeda islaamka misna faafinteedu ay u suura gali laadahay matahay haweeney har iyo habeen ku riyoota mar uun inay aragto iyadoo oo hor fadhida bulshada kuwa oo ay ugu muxaadaranayso wixii alla baray wax kamid ah matahay mid ka baqda isurtaaga bulshada ilowdan wixii ay doonaysay inay sheegto goorta ay aragto boqolaal indhood ee soo wada eegaya matahay haweeney ku dhiban mikrofoonka ama dareenta shigshig ama tartar iyo jarees daran goortii ay doonto inay hadasho wala weydii waxa yar marka malladii jaa bikum ha u timaadeen maxaa rabtaan idinka muslimiinta maxaa naga rabtaan wuxuu yiri hadal soo koobaya dacwadii oo dhan wuxuu yiri jiina li nukhrij al ibada min ibadati al ibadi ila ibadati rabbil ibad waxaanu imaanay buu yiri ma doonaysaa inaad barato sida ugu wanaagsan ee wax lagu gudbiyo baraha ay bulshadu ku kulmaan si anshax iyo asluub ku dheehan بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبة قيمة بدن ku xiran channelkeena aad iyo aad ayaan idin salaameynaa meel kasta oo adduunka ka joogtaan matahay haweeney ka baqda isor istaaga kaamirada goortii aad doonto inaad khayrka ku baahiso malaayiinka qofood kuwa oo fahmaya afkaada Soomaaliga waa tawxiidka dadkeena ugu yeerno oo noloshooda inaan hagaajino oo say iskula dhaqmayaan ayaga naftirkeeda inaan hagaajino dadka hadda isdulminayaan say iskula dhaqmayaan ma hagaagsana sidoo kale dacwada markaas waxa leeyahay dacwadu waa mowduuc shaamil ah ma ahan oo kaliya wacdi la sameeyo ma ahan oo kaliya qof waxaan jooji waxaan sameey tiraado mowduuc ballaaran waaye wax kasto ficilul khayr ah way soo hoosgalayaan xumaan kasto dadka ka reebaysid adduunyadooda ha dhibaatayso ama aqradooda ha dhibaataysay way soo hoosgalayaan fiiro gaar ah koorsadaan ardaygii samra oo dhameeya waxa uu qaadan doonaa shahaado diblooma ah dhammaan arrimahaas iyo kuwa kale oo ka sii badan waxa xal u helaysa idaacadda Daarul Quraan FM 105.eber megahertz isqorista koorsadaani way socotaa iyadoona aad ku qaadan doonto cashir quseeya habsami u faafinta khayrka iyo dacwada islaamka iyadoona lagu sii doono cashir taxanaha iyo practical joogto ah koorsadan waxay socon doontaa muddo 3 bilood ah hadaba fursad qaali ka faa'iideyso oo yuusan ku seegin jaaniskan adigoo soo gaaraya xarunta idaacadda si la mid ah waxa koorsadan aan ka marnayn maadada asaasiga ee caafimaadka iyadoo lagu bari doono sida qof loogu fidiyo gargaarka degdega ah sida inaad qof durto qof dhayido iyo sida dadka loogu diyaariyo ama loogu duro faleembada iyo sida dhaawacyada loo talo ama loo dhayaba si la mid ah waxa lagu kalbari doonaa noocyada daawooyinka inta iyo in kale oo ka sii badan ayaad ka faa'iidin doontaa koorsadani hadaba waa ay socotaa isdiiwaangelinta hadaba noqo isdiiwaangeliyaha ugu horeeya adigoo soo wacayo eberle hal 4 94 41 51 eberle hal 4 94 41 51 eberle hal 4 94 41 51 إذا السعادة لا تكن بالذكر